barasaab ka gobolka Gabeley ayaa kormeer ku tagay dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabeley oo dhismaheeda si rasmi ah loo bilaabay isla markaana la duminayay dhammaan dhismayaashii dhaqtarkii hore ee Gabeley oo laga binayn doono maktabadda qaranka ee gobolka Gabeley maanta waxa farxad noo ah runtii dhagax dhigay ayaan halkan dhagax dhigay library ee qaranka ee Gabeley maanta dhismaheedii halkan laga bilaabayo runtii himilada iyo hanka iyo qorshaha aynu dhignay inagoo isku duuban inaanu himilada iyo yoolka aynu bilownay aynu isku tushanay aynaanu ku dhammaystirno ayaynu ilaahay horta ka rajaynay subxaana wa tacaala shaqadii ama dhisitaankii maktabadda oo aan hore loo dhagax dhigay runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddida aan u xil saarnay inay u guutato dhismaha ama hirgelinta maktabaddan qiimaha weyn ugu fadhiyo guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabeley farxad weyn bay maanta noo tahay iyadoo inoo bilaabnayso hawshii library-ga muddada badan aynu ku soo jirnay dadaalkayga iyo hawsheeda in badan la soo rogrogay maanta way noo bilaabantay dumintii iyo banayntii waxaan halkan baaq uga dirnaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa library-gan inay gunto u guntadaan hawshoodana soo garab galaan qaadankooda maskaxda muruqyo maag baa kaga soo qayb galaan waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan ilka Casay Star TV gobolka cagaaran ee Gabeley.